خلاف حوغان ايا كد احتاغان هو انتاد مغالاد الله سعان ود غايبا كميدا فريسي مدا كوليه مدوين كيو قدن بيسي سومالي لانك سوهر جيدي قار كميدا ديگان مدا باريغا صول عيانا اسكاقا بحاي فريمها اي دفاع كجرين كد مركي اللي سكومري وايي شان ايا افرطان قوف او اي دون ايين مغالاد الله سعان ود اينا امامل النقضان دينا عاكالينا سومالي لان ايا وحا اي شيكتاي ان عالم كو اوغادي امين كارونتا ايا حقيقة دا تالاه مغالاد الله سعان ودي حارونتا قبل كسول وحنا اي سيوين اوغو اي داي سيحي سادة لحدي بلودي وقودن بيسي هلكان اكالو سنايد مدحوين هامام القبليت كبدلان سومالي يا سعيد عبدالله داني هادة باهلكي ايو كودن بينا ايا خلاف كاح ايدا مدى اسباحي سيقا اهي كوادا السوغان مغالاد الله سعانو maxay tahay seer runta oo waqtigan haadirka ah ogaaday adduunku ay Soomaaliland shaqtay warbixinteenan hayeen ku soo koobayna qodobadaasi ila wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqaal helaysa sida ay sheegayaan deegaanka Maxamuud Garaad oo ka soo jeeda bariga Sool kuna sugnaa magaalada Laascaanood oo qayb ka ahaa ololaha ka dhanka ah midnimada iyo wada jirka dhulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay inay ka baxayaan furimihii ay hore ugu sugnayeen iyo fariisimada ay ku lahaayeen qayb ka mid ah magaalada Laascaanood. Tani ayaa waxa keenay saluug ay garowshiyo ka waayeen oo 54 qof ee magaalada Laascaanood inay maamulaan garaadadu ugu tala galeen. Kuwaasi oo laga siiyay saami aanay u qalmin deegaankan ka soo jeeda bariga Sool. خلافكن او ان مدعس او جي تميي ايا وقتigan حادر کا ادب دا او صوبة حي وحانا او كيرا ان مغالاد الله سعان او تقايبا کم مدا لغم السوحو عالان کا سوماليا ايو سيدو کالي ديگان كاسين اي غارو فريستان او اي کلاشاكيان عيدا مدا هو انتاه اي مركيو خوريه اسكو فريسي مدا خلافكن او صالكا كوها ايا سامي قايب سي ايو اسفهمي واد ان عمامل کا مغالاد الله سعان او داها قايبا حقعانتو دا كجري ayaa la saadaalin karin meesha uu salka dhigayo hase yeeshee deegaankaasi ayaa go'aan waxa ay ku qaateen inay iskaga baxaan furimaha ay isku hor fadhiyaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca kalena wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay in caalamku runta ogaaday taasi oo ah magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool xulufada qayb ka mid ah ku sugan inay ka soo horjeedaan nabadgelyada caalamka iyo geeska Afrika taasi oo ay Soomaaliland ku dadaalaysay 6 bilood ee ugu dambeeyay ba in adduunku la ogaado hase yeeshee waqtigan haadirka ah xaqiiqada tan oo horta Allah ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland waxa uu intaas ku daray in xiisada halkani ka taagan uu qayb libaax ka qaadanayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaah Dan kaasi oo doonaya gobollo uu si isir ahaan ugu muransan yahay oo ka mid ah suudinta Soomaaliland inay maamulkiisa hoos tagaan cadeymaha dheeraadka ah ee la helayo xisadda magaalada Laascaanood halka ay salka ku hayso iyo isfahmi waaga ciidamada isbaahaysiga ah ee ka soo horjeeda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland ayaa la iska soo daba dhacaya wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.